Shiinaha marka laga soo taga dhaqaalaha, hadda waxa uu qorsheynayaa inuu noqdo waddanka ugu disbiliinka fiican ee dunida. Nidaamka disbiliinkanina waa kontaroolka qof waliba. Qofka haddii waalidkiisa hadal yar oo xun ah uu ku dhaho, qofkaasi waxaa la yareynayaa qayb ka mid a xuquuqda uu leeyahay. Qof haddii uu caawiyo qof dhibana ahna, dawladdu qofkaasi darajo ayay kor u qaadaysaa. Ma jiri doona wax tuug ama qof dembiile ah. Qofkii qalad sameeyo ilbiriqsi gudaheedii ayaa lagu soo qaban doonaa. Dadkuna waxaa loo kala qaybin doonaa dhowr qaybood sida alfabeetada oo kale. Sistamkanina Shiinuhu si guud dalka oo dhan waxaa laga bilaabi doonaa sannadyada soo socda. Waxaase muuqaalkani aad ku arki doontaa teebal si fiican u sharxayo is-addoonsiga casriga ee dunida ku soo socda. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho si aan u soo badina muuqaalada caynkani oo kale ah, Lexar Mehet Senit. Muuqaalada filimaanta iyo musalsalada waxaa loo sameeyaa si dadka ay ula qabsadaan mashruuca mustaqbalka soo socda. Waxaa macquul ah in qofka filim uu ku arko waxyaabo qiyaali uu u maleeyo, haddana sida dhabta ah waxyaabahani si tartiib tartiib ah qofka maskaxdiisii marka ay la qabsato dhowr sano kadib ayaa loo soo bandhigaa. Musalsalka Black Mirror waa filim ku dhisan qiyaaliga mustaqbalka. Qayb ka mid ah filimkuna mashruuc lagu soo bandhigay waa sistamka Shiinaha hadda uu soo bandhigayo. Sistamkani ujeedkiisuna waxaa lagu sheegaa disbiliin iyo yaraynta xadgudubka. Waxa uuna qof walba uu ku qasban yahay inuu noqdo qof wanaagsan. Cagsigeeda, qofka nolosha ayaa xabsi ku noqon doonta. Ilbiriqsi qof walba kaamirooyin casri ah oo meel walba lagu dhejiyo ayaa lagala socon doonaa. Guriga qofka marka uu joogana, moobeelka ayaa qofka dhaqdhaqaaqiisii lagala socon doonaa. Shiinuhu waa waddan taleefoon la'aan qofka waxba uusan qabsan karin. Bilowgii taleefoonku marka laga dhigay qayb ka mid ah nolosha, haddase wuxuu isku beddelay mid loo adeegsado kontaroolka nolosha. Qof walba ee Chinese ah waxaa la siin doonaa buundo, kaba soo qaad buundadu in ay tahay 2000. Teebalkani waxa uu ku leeyahay waddada taraafiga, nalka shacabka isaga oo aanan daarnayn haddii aad gudubto, waxaa buundadaadii si otomaatig ah uga jarmi doonta 50. Haddii aad sidoo kale qayb ka noqoto abaabuliyaasha ama dadka banaanbaxyada urur ama sharci looga soo horjeedo aad ka qayb gasho, waxaa buundadaadii si otomaatig ah uga jarmi doonta 50. Qof waddada fadhiya oo baahna ahna, haddii aad caawiso waxaad ku guuleysan doontaa 10 buundo. Haddii deemaha lagugu leeyahay waqtigoodii aad ku bixin weysana, waxaa laga jarayaa 50 buundo. Waxaa macquula qofka buundooyinkani micnaha ay ku fadhiyaan in uusan fahamsanayn. Buundo walba oo laga jaro waxa ay beddelkeedu soo yaraynaysaa xuquuqdaada. Waxaa laga mamnuucayaa tusaale ahaan in aad diyaarad raacdo ama in aad tareen ama hotel aad seexato, ama xitaa waxaa macquula maqaayadaha qaarkood in aadan geli karin buundadaada oo yar darteeda. Haddii aad si ula kac ah waxaad u samaysana, buundooyinkaagii kale ayaad ku weyn kartaa. Haddii aad weysana buundooyin, cid ku caawin kartaa ma jirto. Waxaad noqonaysaa qof addoon ah oo ka tirsan kategoriga ugu liita ee dadka. Qofka buundadiisii sida marka qalad uu sameeyo hoos u dhacay ugu imaanaysa, sidoo kale ayuu haddana buundadiisii uu u horumarin karaa. Qofka wanaagsan ee buundooyinkiisii kordhiyay walow faqiir ba ha ahaadee, waxa uu dadka dhexdoodii ka dhex noqonayaa qof muxtarama, siyaasiyiinta iyo laamaha dowladdaasi qofkaasi si wanaagsan oo sharfan ayaa loogu soo dhoweyn doonaa. Si fudud ayayna qofkan shirkadaha iyo dowladuhuba ay ku aamini doonaan. Looma baahna wax CV ah, qofka waxaa keliya ee muhiim ah wejigiisi in la anko. Makiinaddu waxa ay sheegaysaa buundadiisa iyo wanaagga qofka. Intaa kadib, taybalku waxa uu ku leeyahay qof haddii aad social media, commenti ama muuqaal ama xitaa SMS aad ku xadgudubto ama waxbeena qofka haddii aad ka sheegto 100 buundo ayaad ku weyn kartaa. Haddiise aad tahay qof bulshada dhexdeedii waxtar ku leh, dadkuna qof ay ammaanaan, waxaad heli doontaa 100 buundo. Waalidkaagii haddii aadan caawin, ama haddii xitaa hadal xun aad ku dhahdo, ama waxa ay ku dhahaan haddii aad dhagaysan weyso, waxaa kaa go'i doonto 50 buundo. Waalidkaaguna sidoo kale iyaguna sistamkani buundada ayay leeyihiin. Canshuurta taleefoonka ee bishii haddii aad bixin weydana, waxaa kaa go'i doonta 20 buundo.
haddii aad ka ganacsato waxyaabo aan la ogolayn ama aad keento waxaa kaa go'i doonto 35 bundo. Diin aysan dowladdu aqoonsanayn haddii aad ka tirsan tahay ama haddii aad rumayso 50 bundo ayaad ku weyn kartaa. Waa in caqiidadaadu ay noqotaa mid dowladda ay aqoonsan tahay. Adiga oo sanqaan ahna haddii aad baabuur wado 50 bundo ayaa kaa go'i doonta. Haddii aad salaaluush ama qiyaanooyin aad samaysana waxaa kaa go'i doonto 50 bundo. Tanina waa buundooyinka dadka gobolka Jiangsu. Qofka buundooyinkiisi aadka u hooseeyaan xitaa maalqabeen haddii uu yahay marnaba guri ma uu iibsan karo. Sida midka faqiirka ahba xuquuqdiisii loo yaraynayo si lamid ah ayaa kantaajinkana loola dhaqmayaa. Wadooyinka waxaa lagu dhajinayaa kaamirooyin casri ah oo qofka iska badaa xitaa wejiga haddii uu xirte socodkiisii xitaa aqoonsan kara. Waxaa wadooyinka lagu arki doonaa booliis xiran ookiyaalada teknoloji ah oo qofka ay ankaanba u sawirayo heerka buundadiisii, sababta buundaday u yaraatay, waxyaabaha uu sameeyey, iyo qofka buundada koorsaday waxyaabaha uu ku koorsaday. Xitaa qofka suuliga marka uu galayo waxa uu ku galayaa wejigiisii. ID ama baasaboon qofka waxaa u noqon doona wejigiisa. Haddii kombiyuutarka qofka wejigiisii uu aqoonsado waa wuu ogolaanayaa qofka inuu gudbo. Midka aanu kombiyuutarka aqoonsaninna ama buundadiisii ay yar tahay, dhib walba ha haystee xabsiga nolosha ayuu dhadhamin doonaa. Sistamkanina si kastoo dadka dood ay uga keeneen, haddana dowladda Shiinuhu waxa ay ku madax adag tahay in ay ka dhabayso mashruucani. Magaalooyinka qaarkood hadda waxaa ka jiro si kastoo aysan u badnayn mashruucani. Mar walba ee mashruuc la keenana, bilowgii dadka oo dhan wax cusub hal mar dhexda lagama wada dhigo. Si tartiib tartiib ah dadka marka taraafiga ay la qabsadaan ayaa haddana qayb kale loogu soo daraa. Tanina waa mid ilaa muddo socota. Dadka qaybo badan oo ka mid ahna waxa ay ka walaacsan yihiin in sistamkani Yurub la keeni doono. Qofka waddan walba ee Yurub ka mid ah ee uu taga buundadiisii inta ay la eg tahay ayuu helayaa adeega bulshada. Qaybo ka mid ah dadkuna waxaa macquul ah in sistamkani ay ku sheegaan in dadka wanaagga uu ku bogaadinayo. Balse marka lagu leeyahay waalidkaagii haddii aad caabin weyso waxaa kaa go'ayo 50 bundo, waxay u muuqataa wax fiican oo kale. Balse waalidkaaguna haddii buundadiisii ay xun tahay iska badaa qof buundo xun inaad u soo dhowaatee inaad u jawaabto ay adiguna buundo kaaga go'i kartaa. Tanina waxay la micno tahay waalidkaagu xitaa haddii uu dhiban yahay ma caawin kartid. Qof kasta oo buundadiisii ay hooseyso xitaa waalidkaaga ama saaxiibkaaga ama ehelkaaga, qof walba qofku ahaadaba waa in aadan ka soo agdhowaan. Cagsigeeda buundo ayaad ku weyn kartaa. Tanina waa is-addoonsiga casriga ah. Dadka iyagoo aanan fahamsanayn ayaa waxaa la yarayn doonaa adeeg ay heli doonaan. Dunidu waxa ay bilowday coronaviruska kadib in si aad ah looga hadlo nolosha dijitaalka ee soo socota. Microchip inkastoo isagana uu jiro sida shirkadda ID2020, waxaan kagaga hadli doonaa muuqaal kale. Haddana Shiinaha moodeelka uu soo bandhigay waa mid dadka ay ka baqayaan in adduunka si xooli ah ugu faafo. Inkastoo uusan jirin qof sidani loogu sharxay oo aqbalayo, haddana dadka iyaga oo looga dhigay in nolosha ay fududaynayso ayaa si tartiib tartiib iba noloshoodii ay u soo gali doontaa. Sida maantaba taleefoon ama internet la'aan aynu u wada noolaan karin, halka 10 sano ka horna taleefoon la'aan waxba aysan inala ahayn.